maxaa keenay xilligan in Ameerikanku ay sameeyaan Somaliland Partnership Act-gan markii u horeysayba, halkeese dabcan ay iyagu ay uga arkeen faa'iido uga tahay iyadoo Soomaaliya ay ka socoto doorasho ka dhacday dimuqraadiyad ay ka hirgashay taladii la isku wareejiyey. Yacni maaragtay laga filayay in wax badan oo isbeddel xooggan oo haddana kor u socoto ay kasoo naascadaato. Mudane Saleeman, Mr. Xaashi, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ay dhegeysanaysana waan salaamayaa, Hodan iyo Maxamedna waan soo salaamayaa. Horta waxaan ku bilaabayaa marka ugu horeysa bilkani ma hadda bil dowladda Maraykanka, yani dowladda Maraykanka way noqon kartaa, waa waxa weeyaan senatoriska iyo congresska iyo dowladda executive branch kulli waa wada dowladdii. Laakiinse waxaa keenay bilkan senator Rich la yidhaahdo oo hodan ee carabka ku dhifatay oo kasoo jeeda gobolka Idaho oo republicanka isagana kolley bilashu markay bilaabmayaanna sida ogtihiin rayiga kolley ama qof shicibaa keen dad shicibaa keeni kara ama gruubo u dooda mogta wuxuunu doodaya oo ray wuxuunu doodaya ayaa keeni kara. Marka marka horeba kolley bilkan waxaa ka dambeeyey Heritage Foundation iyo lobby group oo lobbys jooga Washington oo la shaqeeya groupka kulley hargeysa. Bilkan marka ay keeneen wuu mari karaa una la diidi karaa oo de kulley bil kastaaba dee sharci ma noqdo oo ma noqdo maahana wax dee dowladdii markaa maanta Biden ay ka timiday maaha. Waa bil uu keenay muxuu ahaa Senator Rich isagaa bilaabay. Markii dambe waxaa ku garab galay oo co-sponsoris noqday isna muxuu ahaa Van Hollen oo isna isagu democrata oo isna mogtahay isna co-sponsor noqday iyo nin kaloo la yidhaahdo isna Mike Round oo isna republicanka oo South Dakota kasoo jeeda iyo nin kaloo Mississippi kasoo jeeda oo Wicker Rogers Wicker oo isna republicana. Marka waxa weeye bilkani markaa sidii hodan sheegtay laba jeer baa la akhriyey wuuna xarun uu sii socday. Kii kale ee markaa isagu qayaxnaa isaga muxuu ahaa goyn muxuu ahaa ictiraafka ahaa dadaalkii badnaa dhalinyarta ay galeen Maraykan jooga hodan iyo ka mid yihiin Somali Alliance groupkaasi dadaal weyn bay ka galeen, wax badanna waa laga saaray oo dee mogtahay dhibaato Soomaaliya uu keeni lahaa. Laakiinse weli anugu waxaan qabaa bilkani in mogtahay waxyaala badan ayn dadka soo jeediya ayna fahamsanayn. Bilkani waa bil haddii uu hirgalo Soomaali toos u kala jaraayo, waayo wadanada marka wadan carabka ku dhifatay waxa weeye Montevideo Convention oo mogtahay 1983 meelaha ahaa oo mogtahay ictiraafka wadanada iyo waxaa ka hadlayay waxa weeye in haddii wadan la ictiraafayo wadankaasi waa inuu population leeyahay, shicib leeyahay, waa inuu dhul ku fadhiyaa, waa in muxuu ahaa dowlad markaa maamuli karto capacity ay jirto iyo in uu la gali karo capacity uu leeyahay wadamada adduunka cilaaqaad kula gali karo. Marka waxaad moodaa iminka bilkani siduu samaysan yahay in sidii South Sudan oo kale la marinayo, waxa weeyaan weliba xitaa South Sudan shan sana laydii wada jira dibadna waa tii haftida la qaaday laguna kala gooyey. Bilkana xitaa feasibility studies waxaa ku jirta reportka ugu horeeya la soo saaro September ilaa shan sanana sanad walba report la soo saaro oo macluumaadka la siin doono gruubka Somaliland markaa kolba la qiimeeyo sanad walba qiimeyn lagu sameeyo. Macnihi waxa weeyaan shan sanana waxaa loo qabsanaya waxaa loo ogyahay markaa shan sana kadib macnihi inay kala go oo waxaana yidhaahdeen mogtahay fait accompli ama af carabiga amr lwaaqic la yidhaahdo waa wax dhacay oo faad noqday oonad hadhu waxna ka qaban karin oo intaa lagu mariyo. Waayo waxyaalaha ku jira waxa weeyaan ay u cusbanayaan muxuu ahaa mogtahay leeyihiin gruubadan markaa soo jeediyey arrinkan soo jeediyey senatoriska Rich senator Rich kasoo bilaabmaya waxa weeye in dowladda Maraykanku ay hesho meel ay ka gasho oo albaab weyn oo badda u noqda geeska Africa iyo in laga tago joogitaanka Iran ama soo fidka Iran iyo China mogtahay dhulkaasoo dhan iyo markaa iyadna mogtahay intakale waxaa ku jirta in xagga securityga iyo weli way ku jirtaa waayo bilkii hore waa lagu wada korosgareeyey inkana xitaa wuu hore yaalla intii dambe ahay caadigii iminka lasoo hadhay waxaa ku jira xitaa markaa in la xoojiyo cilaaqaadka Somaliland la yeelatay la leedahay Taiwan.
إنه كارلوس يقاو إيه إن من من إن الله حصليه إن جروب كام مكتهي سوهم كاسمه ملا مكتهي أون النقطة إن من ميزان ديمقراط يون نقطة جروب فورسز كام قوتها أنت هاي ديمقراطية كسورج ديمقراطية ده إيه مكتهي جيز كافريقيا جيز كافريقيا مركا يتوبي يدي لا يوم ها إن إريتريا روكا صورة كسورج معني فوق إن أنت ديمقراطية أي مركا كتير ما ميا marka waxa loo daa in bilkani in tamarka noos soo saada dhaco waxa kale oo ku jirta in la sii kaashado muxuu ahaa waxa arimahan counter terrorism ka in la sii kaashado intelligence shares ka oo la wadaago moqtayna wixii moqtay macluumaad aan nabadgelyada ku la xiriira waxa soo dhan in iyo moqtayna min baa misr xalal samayay wili la soo ku qoran tahay arimahii muxuu ahaa in ciidanka security wali ku dhex jiraan marka wax weeyaan sida hadalna ayaan maxamed yidda carab ka dhawaajiyeen arin kari warnaadi weyn hadii uu hurgelana yani toos bay Soomaaliya uu kala go'aysa oo uu kala badal go'aysa waxa jiray in aad ogeydeen mooyaane 2011kii Soomaaliya marka anuu aan wasiir dawladda arimaha dibadda ka aha in waxa jiray in Soomaaliya saddex meelo marka uu qaybsanay oo gruubka Somaliland iyo Puntland iyo South uu qaybsanay lacagna saar loo qaybinay loo siinay waxa kale oo jiray group loo jiray contact group oo wadanno fara badan ku jireen oo moqtahay ay moqtahay Soomaaliya marka arimahoodu gacanta ugu jireen oo mar walba isku iman jiray ka wada hadli jiray mar aan marka shirka qayb galay oo marka madax kalena ay joogeen oo Dr. Cabdi Wali iyo ay joogeen moqtahay speaker key ay moqtahay aqalka sari aqal waxa aqal sari ma jireen ee baarlamaanka marka iyo in anuu aan ka qayb galay marka waxa la noo qaybiyay dawladda Denmark noo qaybisay wadankii Soomaaliyeed oo saddex ka dhigtay oo xaqii Southkiina ku qortay Soomaaliya bartankiina ku qortay Puntland wqooyigiina ku qortay Somaliland anuu arinta wasaaradda khariijiga marka deegaanka sulahaayo marka meesha dibadda dawladda aan ku jiray waan protest gareeyay waxaan u sheegay in maabkan la noo qaybiyay buug buu ahaa buuglad buu ahaa dushay ka sawirna maabkaasi waxaan ku dhigay arintan xadgudub bay nagu tahay way wadankii ka kala qaybinaysan in Soomaaliya ma aha Muqdisho waa wadan border in gruubadi marka Arab League ka socday iyo wadanadii qaar baan ma sheegay arintan inay qalad tahay marka arin kan imika marka socdo oo kale waxa weeye in waxa aha in olala laga galo olalaha laga galayaa waxa weeye bilkan waa la surtay karaa oo Soomaaliya Mareykanka joogay way surtay karaan way Mareykanka bay ka mid yihiin marka in senatoriski iyo House of Representatives Congress people ki order ee ku jiray kongreska ku jiray waa la loo wada sheegi kara arrinka khatartiisa in arrinkani oo Soomaali lagu kala goynayo haduu hirgalana ta kala qabaayilka uu qoyga laftigooda ay deganyihin ayna arrinkan isku raacsanayn oo moogta iyaga laftigooda islayn doonaa in wadankuna haddii imika arrinkani xitaa iska wadhaafe in shan sano ay socotay hadday laba bilood ama saddex bilood socoto aad arki doonto gobollo kale oo Soomaaliyeed oo leh iyaguna waan goyna waay waxa weeye wax ka qoran oo kale in arrinkan ku jira marka ay Mareykanku ay moqtahay magac ka hadlayaan ama wax kasta ay ka hadlayaan si aan isku qabsan way qeexaan wana define gareeyaan marka imika Soomaaliland oo kale halkan marka ay ku sharxeen ay ku qoreen waxa ku qoran in waa territory-ga lix xuduudii 26kii Juun 1960kii waxaan ognahay in Puntland ay idna moqtahay ci moqtahay idna ilaa iyo moqtahay Soomaaliya sanad iyo moqtahay shan gobol oo marka barigii iyo ay galbeedka ku jiraan oo halkaa marka xulkufi toos imika la jirto ta kale waxa weeye dadkii Soomaaliya sanad deganaa ee dhulka deganaana iyaga laftigoodu ay khaatumo iyo maakhir iyo ay leeyihiin moqtahay oo iyaguna moqtahay ayna raalli ka ahayn in xuduudda in la yidhaahdo 26kii Juun hoos yimaada la yidhaahdo marka imikadii laftigoodii la bilaabayay ayuu khilaaf ugu horreeyay jiraa marka arrinkani waa arrin Soomaalida horta dibadda joogto dhan iyo arrinta Mareykanka joogto dhan u taagan u yaala oo abiilka inuu na haru soconin lana inaan joojiyo in haddii cod la qaadana la difiid gareeyo oo biilkaasi awna waa khatar ku yahay Soomaali Mareykanka laftigiisuna khatar ku yahay argagixisada laga baqayo iyuu hirgelinaya nabadda dhulkana waxba kama qabanayee nabaddii uu sii wiiqaya marka in dowladdii Mareykanka mar walba loo sheego sidaa in moqtay dhalinyarada maanta firfircoon iswada xilqaamtay iyo dadka oo kaliba ay gudwooda ugu dadaalayaan in laysa meesha ugu weyn ee iyaduna xilkaligi waa dowladdii Soomaaliyeed ee moqtay maanta moqtahay dowladtaana 2012kii in wixii ka dambeeyey waa dowladtaama adduunka dhan qoysan yahay oo wadamada adduunka lamida
marka iyada laftigeedu inay maaqan inay aqbasho maaha iyadii oo jirta in waddankii soomaaliya dib yarintoos lagu soo galo lagu soo galo in waddankii laga hoosiibo iyadii oo waddankiina lagu celiyo 2011 ku meelgaadnimadii waa arrin markaa waxa weeye haddii dowladdii soomaaliya arrinka wax ka qaban weydo in moogtahay khatar weyn leh in waxa kaloo jira in moogtahay madaxweyne xasan sheekh hadallo badan oo waxa jira markii uu madaxtinimada u ordaayey kasoo baxayey oo fara badan waayo waxa weeye haddii jaar madaxda soomaalidu waxa ay ku hadlaan wixii aan ka danayo ee khatar gelinayo qaranimada soomaalida makala goynaya gooni baan u dhigaa saasan moogtahay 4 sano ee hore madaxweyne uu markaa joogay xasan sheekh bilowgiisa ugu horreysa ee haddii saasan sameynayo in farmaajina saasoo kala sameynayo waxyaalahan dareemo inay waddanka khatar weyn goolaan u goynayo marka waxa weeye waxyaalaha iminka isagaa madaxweynaha laakiin waxyaalaha ugu weyn ee moogtahay biilkan iyo isagu wuxuu ku hadlayo khatar imanayso waxa weeye marmar badan buu yidhaahdaa madaxweyne xasan sheekh in arrimaha in dhaqaalaha iyo arrimaha xiriirka caalamiga inaanan moogtahay muxuu ahaa la carqaladaynin oo gruubkan hargeysa laga hor joogsanin laakiinse khatarta taasi ay leedahay waxa weeye haddii aad tidhaahdo muxuu ahaa aad u fasaxdo oo tidhaahdo hargeysi macaahidii la yeelan kartaa taiwan la yeelan kartaa kenya la yeelan kartaa guine conakry oo iyagu gruubadii moogtahay tooska moogta ugu yimid baan ka hadlaya malawi oo kale in aad tidhaahdo waxay xidhiidh la samaysan karaan maraykanka waxay xidhiidh la samaysan karaan muxuu ahaa ingiriiska oo moogta gruubkan la yidhahdo rru u tababar karta waxaasoo dhan haddii aad tidhaahdo hadhow waxaa imanaysa adigoo arkaya indhaha wooshana inaad markaa waddankaagii laga hoos bixiyo waddankiina saa ku burburo hadhowna meesha la ictiraafo waa imika qodobadii aan ka hadlayay ee montevideo convention ahaa de qodobka ku jira waxa weeye in meesha entitygaasi ay capacity ama u leedahay karti u leedahay cilaaqaad la samaysan karto adduunka marka haddii adigiiba aad u horseedo inay cilaaqaad adduunka la samaysan karaan macnihii adigoo markaa madaxweyne iyo waddankiidi kala qaybinaysa dadkan kale ee hee soomaaliya markaa ku daawanayo way arkayaan oo iyagiiba waa siyaasi waddanki inuu kala go-ay marka adigiyo moogtahay kasoo jeeda gobol ana rabin in waqooyigii ay go-o oo soomaali ay ka go-o adigii soomaalinima raba hadhow maxayadna kuu kalifaysaa waxa kuu kalifaysa adna inaad tidhaahdi anna waan go-aya waa ima sugaysa 5 sano sanad kale la sugi mays adna aad tidhahdo waan go-aya aad isku dayda markaa dowladdii maraykanka laftigeeda adna aad tidhaahdo waxa ay ku ballan qaadeen oo dhan anna waan ku siini ee adnay taageer anna waan go-ayaa waddanadii kalena sidaa ku tidhaahdo gruub waliba koox walina sidaa ku tidhaahdo ummaddii soomaaliyeedna dhibeetana sidaa ay ku baabaado dhibeetana u yimaada wixii laga baqaayeyba ahaa fawda iyo ummad isuwadalaysa iyo adduun oo dhan oo soo wada farageliya oo markaa laisku wada laayo marka iminka biilkani markuu leeyahay in somaliland taiwan cilaaqaad hala samaysato ha u xoojisto hadhow marka waxa weeye dowladdii shiinaha unognahay in taiwan ay saystaan oo iyadiile muxuu ahaa anay iga mid tahay doonaysana xitaa haddii faraha lala soo galo inay dagaal ku qaado hadhow maxay samaynaysaa iyada gruubada kasoo horjeeda oo dhan arrinta kasoo horjeeda oo dhan bay taageeraysaa caddaan toos bayna u taageeraysaa jabuutina saldhig bay ku leedahay marka waxa weye waxaa imanaysa waddankiiba inuu noqdo xeebtii soomaalida oo dhan iyo meel walba in soomaali uu kasoo galo waddanadii ay isu keendur laayaan dhibeetina ummaddii soomaaliyeed ay noqoto ummad baabaaday oo 3 milyan oo kaloo soomaali ay dhintaan marka khatartaas oo dhani maaha mid annagoo kasoo jeedda gobolladii waqooyiga oo guda diidanu maaha waa arrin soomaali o dhan khusaysa waay beri puntland waan go-ay odhanaysaa jubbaland waan go-ay odhani in south westna waan go-ay odhani khalaasna akhirkii waddanka saasu ku baabaay marka waa arrin soomaalo dhan kusay arrinkan soomaalidu inay dhegelsanin maaha wax diyaara maaha in waxa weeyaan marka in dowladdii soomaaliyeed xilkaasaa saaran xilkaasaa saaran inay kasoo baxdo xilka kale wuxuu saaran yahay dadka kasoo jeeda gobollada awdal gobollada sool iyo sanaan kasoo jeeda oo iyaka laftigoodu muddo iminka laga joogo in 30 sano mar walba isku halaynayay dowladda soomaaliyeed oo islahaa dowlad soomaaliyeed baa imani gruubadan kooxahan ee hubkii gacanta waddanka ku dhigay ee waagii cali maadi iyo allamna xarsi cumar cabdi ay gacanta u geliyeen ee mungista xayla maryanoka gacanta u geliyay oo gruubadii kale ka xoog weynaaday kuna qasbaayo dadka inay ka go-aan soomaali in muxuu ahaa in 30 sano ay dadka ay sugayeen islahayn hadday dowlad soomaaliya timaado dowladda soomaaliyeed baa xalka keeni oo imani oo gobolladan iman mayso muxuu aha dadku inay qabeel isku qabsadaan dowlada kale lasoo farageliyaan iyadaa markaa ciddii in soomaalinimada rabtana caawini ciddii soomaalinimadna kasoo horjeedana la xaajooni laakiinse tiima ay dhicin dowladdii soomaaliyeedna way gaabisay marka iminka waxaa la gobduban iyo kan aan ku darayaa
gurubada dadka degan awdal iyo mugta dadka sool iyo senan degan iyo kana inay gurubada ka kacaan oo iyaga laftigooduna aduunweyn ha tusaan in haddii ay Soomaaliland goobo ayaguna kuyi karaan adduunkana cimacayda la samaysan karaan. Waayo waxa weeyaan si dad waliba sheegaan ama godhoweyba mudanaan wada hadlaynay sheegay qaniyo qaniya ka fujisa waxa qureehe mugta adduun ku baraarugi karaa dad marka tiraahdo anagoon go-aya oo wadanka Soomaalida anagoon ka go-aya dib waay dee way ku kalifaysaa waay dee aqbali maysa ummadaadii waa imika nii sheeg waanu gobolka awdal baan ka imitay muddo 28 sana ma aan tegin gobolkii aan u dhashay waay waxa weeye intaaso dhanba waan kasoo horjeeday maxaan u tegi waaye dadkii waan jecelahay dadkaygiilaas maxaan u tegi waaye gruub baa yimiday meeshii dadkii ku qasbaayay inay go-aan adigii markaa dibaddii ka hadlayay ee lahaa mowta ma goyi karnana marka ugu horeysaba jeel bay ku dileen jeelkaadhu waxay doonan bay ku sameen maan kugu samaynayaan waxay doonan bay ku siinayaan marka 28 sano iyo u kalitay inaan tegi kari waayo dadkana maaha anigoo qura maaha dad soomaaliyeed oo gobolada kasoo jeeda awdal sool iyo senaan kasoo jeeda oo siyaasiin ahaa oo 30 sano shir walba ka qayb galayay oo ilaa iyo maalintay dhibanayeen iyagoo muqdisho jooga iyago oo mogtahay aanan muqdisho maalin ka bixin shir kastana ka qayb galay badankoodiina in yari kasii nool yihiin intii kalena ay muqdisho ku dhinteen muxuu markaa noqday abaalkoodii lagu abaadguro dadka wuxuu noqday in waad ogeydaan shirkii lagu qabtay muxuu ahaa 2021kii heritage group muqdisho in ka jira ay ku qabteen waxaa ka hadlayay faarax in cabdiqaadir oo mar ahaan jiray wasiirka constitutionka mudane xasan sheekh uu ahaan jiray wuxuuna leeyahay dadka kasoo jeeda waqooyiga ee mogta kasoo horjeeda somaliland waa inaanan la taageerin wuxuu kale u leeyahay waanaan duuba waan gooyi wuxuu kaleuna leeyahay in somaliland waa inaan la kala qayqaybin wuxuuna leeyahay waa inaan midnimadeeda la ilaaliyaa wuxuuna leeyahay somaliland dadka dowladda ka qayb galaya soomaali noqdo waa inay noqdaan dadka iyaga qadiyadooda u hadlaya waanan duuba waan hayaa qofkii rabana waanu soo diraya marka wuxuu xaalku halkaa marku maraayo dowladdii soomaaliyeed hadalkan waan soo gaabinna waan joojini dowladdii soomaaliyeed waa inay waajibkeeda kasoo baxda hadalladan ay ku hadlayso ayna u fiirsani ee mogtahay alla mogtahay soomaalina waa in sidan loo sameeyo sidankan loo sameeyo waa waxa loo sameeyo waa in cilaaqada adduunka la yeeshaan waxaad ku hadasho o dhan adduunku ma kaftamo uu qorayaa waanan in wadanadii kalena waxaa aad tidhin laftigeedii bay hirgelinayaan in marka dowladdii soomaaliyeed waajibkeeda waa inay kasoo baxdaa hadalladan ayna isaga hadlayso una inuu fiirsa ee ka fiirsadaan kale ku jirtay waxa weeye in ummadda soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed nin low yacdo ilaa iyo kismaayana iyagana xil baa saaran xilka ugu horeeya saaran waxa weye biilka imika socda in la dhifid gareeyo ouna harow soconin xilka kale ee 2aad waxa weeye in iyaka laftigoodu ay qadiyadan isku taga waddanka u hadlaan oo maahan anagoo kasoo jeedna gobolladaasi inaan u hadlo waa inay iyaku laftigoodu meel walba ka sheegaan in soomaali aan lakala qaybin karin in arrinta saddexaadeen iyo mogta kusoo gebagabeyn waxa weye dadkii aan ka sheegay awdal iyo sool iyo sanaan iyakuna inay mogtaha iyakuna inkastoo dee dadaalo badan u wadaan soona qabteen iminkana isku wada duumaan adduunkana qadiyadooda horgeeyaan oo maraykan horgeeyaan shiina ay horgeeyaan african union ka horgeeyaan arabli ka horgeeyaan waay marxaladu halkay marayaan waa arrimo khatara waanan ka baxay waanan kusoo noqon aada baad umahadsantahay aada baad umahadsantahay xamid maashaeye wasiir dowlihi wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya ee hore aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa arrintaas iyo qadiyaad kasta usoo koobtay.